وزير قوة وزارة وحبرشة يسانس كالدكتور عبد الحكيم سعيد بستالوي وهليان مسؤولين كترسم وزارة وحبرشة يسانس كايا سير رسمي ورده حدقائي دوكسي سارة أولاقه هيدقلين دونو حافظة مخايا دينانتا مقالة دهر قيسا كاسو حكو بران دونا عرده ديانا ده سيكو دودوي ورين مدى شاسو حاكا لأي midkan mid ah dadka deegaankaasi ku dhaqan iyo sidoo kale mas'uuliyiin wasaaradda waxbarashada ee Sanska ka tirsan oo ka mid yihiin gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maroojeex Ahmed Ibrahim Sharif iyo agaasimaha waaxda hantida Ahmed Keishi oo ka warramay baahida deegaanadan ay u qabeen dugsiyadaasi waxaan lahay odayaasha gudida ayaan ka mid ahay xafada qaxidaynta ee wasaaradu maanta ay noo timid in badan waan ku dhig sugeynay إن شاء الله مانتا أيين كوليسيني إني نو كينان دوكسيكي سارة نونا لغاح لغان واني كون مهد سييهين لول كاسنا لول نغد يعان وادوير لغوها بوها إن شاء الله وحن رجينينا إني ساقو لغتها بضان نوغو لسان واني كون مهد سيين واني مهد علينا لكن وحنو مهد علينا يهون قد دي مقاحدة إنانتا ولول كاب بحيي لول كاس قودهان والا ببلوك در كيسونا وابقل يس ديتن aan wajigiisuna waa 48 dhulka waxay ugu tala galeen qolada deegaanka iyo gudidu inay dugsiga hoose dhaxan la balaariyo masaajidkii garoonka ciyaaraha iyo baahidooda dugsiyada sare loo dhameystiro inkastoo ay dhibaato badan ka jirtay oo dad badan soo weerareen oo adarkaysa seesaska ay imika muuqdaba ay dhigteen meeshii la bixiyay laakiin waxa ku dadaalay community-ga deegaanka iyo gudida waan ku guuleysteen maantana nisimoonaag waxa loo dhagax dhigay dugsiga sare umadana waxaan ka rajaynaynaa iyo deegaankaba inay ilaashadaan dhulkooda waxaan u nimid maanta u taaganahay inaan dhagax dhigno dugsiga sare oo insha Allah ku soo kordhi doono wasaaradda waxbarashada saad ogtiin dawladda maxaan ku dhahay magaalada way fitay oo ardayda halka intay ka soo kalahaan imanaya maxaan ku dhahay magaalada bartakeeda deeday ay ka dhargayaan sida awgeed waxay wasaaradda go'aansatay in ardaydu si ay waxbarashadii ugu sahlanaato qolo walba halkeeda intii la karayo looga dhiso dugsi sare marka maanta waxaan dhagax dhigaynaa dugsiga sare ee halkan maqaayada inanta oo runtii aanu ku daalay in badan soo garamayshid dadweynaha maxaa ku raayay ku noolina ayna sugeeyeen in aanu uga dhisno dugsiga sare marka maanta alxamdulillaah rabbil caalamiin noo suurta gashay wasaaradda waxbarashada iyo gudida xaafada iyo gaar ahaan shacabweynaha xaafada oo iska kaashaday ayay u mari waayeen tirada shan jeer baa maxaan ku dhahdaa cid ku xidhnay cid ku qabannay sees duminay hawl badan ba waxa soo dhana waxa loo galay in maxaan ku dhahdaa ay ardayda loo seefgareeyo oo dugsi looga dhiso wax dhawaan sanadkan gudihiisa la dhagax dhigay oo isla markaana dhismihiisa uu iminka bilaabmay oo ardaydiina iminka la qaadanaya dugsiga maxaan ku dhahdaa gini halkan uu yaal 2 kilomitir u jira magaalada Biixi ama gini la yiraahdo 2 kilomitir bad halkan u jira dugsiga ka hor dugsiga ugu dhowaa ee halkan iskantiri ee dowliga ee lalaha Faarax Omar buu ahaa runtii waa masaafo aad u kala fog waxaan rajaynaynaa in sanadka soo socdana ay dugsiyadu 1 kilomitir soo jirsadaan ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda waxbarashada Sayniska Cabdixakiin Saciid Bisaale halkaasi ka hadlaya iftiimiyey wax weyn ka tari doona baahida dadka deegaanka waxaanu u mahadnaqay dadweynaha deegaankaasi oo ilaaliyay dhulkii loogu talagalay danta guud in laga dhiso dugsigaasi الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الهيبة اسكالة قدوميها وحبر الشدع قبل كمير الدجاح اقا اسمها واحدة عن تلاو سهرد وحبر الشدع وضياشا يقدي ذا تيغان كان مقاحدة ان انت لما انتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب رنتي وحنا اذي اذي قوم هاد علنا اياه قدوميها وحبر الشدع قبل كمير الدجاح اقا اسمها عن تلاو سهرد وحبر الشدع يقدي ذا تيغان كان iyo mas'uuliyiinta kale ee wasaaradda waxbarashada ee deegaanka taariikhdiisa gacanta ku haya sida qiimaha badan leh ay u ilaaliyeen amaanada bulshadeenu ay u wakiilatay intay iska soo gooyeen ay raadeen waxaanu ka dhigaynaa goob waxbarasho waa uga mahadcelinaa dadka deegaanka waana mid wanaagsan oo ka turjumaysa u diyaarsanaanta bulshadeenu inay qayb ka yihiin horumarinta waxbarashada ka wasaaraddana waa ku hambalyeynaynaa dadka deegaankan maqaaxida inanta waxaan runtii aad ugu mahadcelinayaa mar labaad inay iyagu inta yimaadeen wasaaradda waxbarashada iyo gudoonka waxbarashadaba gacmaha isku qabsadeen inay ilaaliyaan mas-uuliyadna iska saaraan dhulkan oo ay leedahay wasaaradda waxbarashadu in looga dhigo dugsi sare waxa nasiib wanaaga
إما توسارد وحبرشادو يدو هرانا سكول كا بريمريغا اه إهالكا كوي على الله رسي هادنا لرسو يو كي سكن دريغا ها سي لو إلاليو أرديدو إناني كدعين وحبرشالا آن مار هاد إكسو بحان دوكسو غوصي واني هلان دوكسي سري ودو دوكسي سري ودو سالة شيغي وحجرا 2.5 كيلومتر أما لبا كيلومتر يباد ودريبا سان مسافة دا إن تاليك إي سكو جران وسارد وحبرشادو يدو تاكد دوليسا وحي قرو شها إيه ما أنت لقح ديقا الله سمينيا إن هكذا لقد سو دوكسي جي سارة وسارة دوح برشودنا عيو دوح دكتو دادك ديگان كان لو دسو إسلامار كان أرضي داسي حقوق دو دوح برشاي هلان وحارونتي مر لباد كو أمانا يا إن وحكا ستو اسكو دايا ها أي كهور تغيين وسارة دهان إيه برشاهان وحنو قرب تاغينا إلا إلاليو دين تقود إيه وسارة دوح برشودنا قاعد تكو عيسو إيه لو إد مضي إن مو أرضي دينا لو قد سو دوكسيو وانا تكيليا تا إيه مات برشدينو أي كهولي كرتو كوبوهو دي وحبرشادا